waxaan la yahay wax sheegana waa been waxay markii hore ay sameeyeen aan ogaal loo barxeeyo waa u bareereen markii gadaal kale xumaato dadkooda fiirina ama ah la yirine war maasha iska marayna nabadoon aan u nahay arrimo fiimile ahayd dibe kale xumaato laakiin waxa anagu aan aragnay qaraabnimo iyo nabadoonnimo iyo saaxiibtinimo ka weyn dadka ma taagayo reaction sameeynaayo oo maalin ka hor wixii meesha laga yiri daba joogo saas dhahayo dhowrtu sameeynaayo laakiin markii la yiri la xumaatay been iyo barbagaanta iyo baktina hadda anagu waa ka soo daalnay waa u jeednaa wax kasta habaan qarimayna munaafiq mani intoodaas hadda meesha taagneed mid cadeeri ahayn kuma joogo haddaan inaan dhaafo ma rab waxaan u dhaafay inay bulsho ballaaran oo malaayiin iyo degaan inay ku ciyaaraan ay rabaan ayagu waxay qaribi kareen way qaribeen waxay soo cuni kareen way soo cunay mustaqbalka jeelka soo koraya inay ku ciyaaraan ay rabaan ayagu tuudu waaba soo dhammaataba waxa uu haray oo inay sareer fuulaan kadibna la soo duuga ahayn ma jirto laakiin dadka adduunka u horlaaya kuwa dhalanaya ku ciyaaraan adeebnimo iyo nabadoonnimo iyo qaraabnimo marka kuma dhaafayo dadka wax qaraabeeya ama nabadooneeyo ayaga leh wax iska hadlaya laakiin markaad kaada xun iska celiso horumarka waad gaaraysaa waad arkaysaan xasan munaafiq shalay meel kasta markay kasoo xiranto wax la waayo nacal guud laaba layiraha meel cidlaa fadhiyo oo isku soo sawira isaguna nafka raadiyo cid kaloo rabtaa lawa qoorqoora u fiiri lafta gareena u fiiri labadii nin oo kale oo mudoobiya u fiiri iyo kii kale dini meel wax laga xagtaa lawa nin mar horeba xafiisyadii xawaad la ka saareen oon meel ku shaqayno geed hoostiis joogo soo wado sawir la galay waa dana isku geysa waxa lahaaya maleh meel walba baash waa qasanta war soo dhawaada maalin wanaagsan jeneraalkii weeye haddaa nagu cusub tahay inaa nagu soo bir haddaa hore nool joogtayna laagii sheer noosiile waxaan rabaa ila balwiini ilaa xamar inaan karfaasho maalmihi lasoo dhaafay waxaa baraha lasoo dhigay maamul dhintay oo mar hore jiri jiray oo munaafiq oo khawaariij la shaqeeyo odayaal nin ka mid a la sawira odayaalahaasna waxay intaas u maraayeen digii dig dhadhadhac u lahayen waxayd maalin ka horaa maamulka yira ester la yihaahdo oo xoogaa dhowrato sameeyey ayaguna marka ayagoo ku jibinayay gacanta taagay marka la arko laga daba qaatay qaarkood waxaa la yidhi dhalinyaro caraysana habeenkii u dhacay qaara la tumay waa la qariyaayaa kuwa hadlaa waa fakadeen muskay ka boodeen kuwa aamusanna waaba dilayin dhalinyara habeenkii u dhacay bugta layska qasay guryaha layskugu galay midiya layska daba qaatay idaacaddaa la yimid marka meeshaa iska maraynay nabadoonaa ahaynay wiilka adeerkiisaa nahay waa cabaaraynayna hadda inuu meesha ka tagaan rabno waxaas usha iyo dhalinyaradii habeenkii saddex duudi midba gurigaa lagu dhacay mid walba ilmuhu adeerku waa habeenkii u dhacay bugtaa layska qasay waa la tumay nimanka nimanka waa tuman yihiin adigu waxba malaysa inay iska hadlaan ninka maalin ka hor sawir galay oola tuska ya sameynaa nin jid iska mara oo la sawiray mayno nin inta qol galay la sawiro ah habeenkii markii la tumayna si wixii shir jaraa'id u qabto wallahi billaah waa ka xunmaa adeeraan u ahayn nabadoonaan u ahayn waxaan rabaa nimanka riiraan inay yihaahdo soomaaliya dowlad weligeed ka dhalanaysa horta ma jirto waddankii qabiil iyo qoloqolo iyo degaan degaan u noqday sida saxda dowlad cid u socotaa ma jirto waatan qabuurihii la qodaayo waatan isbitaaladii la duminaayo waatan xaafadihii iyo suuqyadii la raraayo qofka yimaadaa qaab dowladba uma shaqeeya hadda soomaaliya soomaaliya dowlad ka imaamaysa wax meel dhagaxa saanad wax ku boob afartan sana qof walba ku qarido ku qafulo ninkii ninka lala sawirnaay lala soo magacaabay maanta soo hadlaan arkaa udhahaan yiraan isteedaan ahay kirshabeellana waa dameera caana leh asaa yira anugu ma dhihin dabcan wixii loo soo diray waxaan aynu meesha ugu yimid ninka raggaana waa kii ishiis qaata noqdo oo maalinna qaldamo maalinna saxmo hadda muuse salaad oo kale waa ey caana leh cabdullahi salaadna waa dameer caana leh waxay ku kala duwan yihiin waxaan waa dhinteen ma kaso muuse salaadku cabdullahi salaadku laakiin wuxuu inay dhinteen u arkay sababtoo uu hadlo wuxuu yidhi markaan imaanayo iyo waxaan u malaynaay iyo waxaan u imaday ismale filan dhammaadini tiket uma jaranaayeen hiiraan siteed ninka ugu horeeyaan haddii hirshabeelle wixii galay la dilaayo yidhi marka soo hadalka u dhiga aniga horta ha lay dila diyaarana xataa inay dadku dilaan aan ogolo yidhi xabad ugu horeyso aniga laygu dhufo maxay ku tusaysaa nin meesha ka war doonay markuu tegayna munaafiqnimo iyo shaydaannimo al-shabaabnimo kusoo arkay kadibna dadkiis wax la qabo in la qasqaasana ungol dadku inay saas wada noqdaan waa rabnaa odayaasha naftirkood haddii sawir galeen habeenkii la xumaatay oo la tumay inay toobad keeneen waa soo dhaweynaynaa toobad ilaahay mar walbay furanta waxaan rabaa marka dhanka kale munaafiqii weynaay ee qabuuraha qodaya xasan baahane adduun oo dhan waa kasoo xirmay shalay nin cali guudlaawo la yihaahdo oo meel oo haysto iyo meel oo ka taliyo aysan jirin oo waday wuxuu u wadayna waxay aheeday halay arkay weli waa joogaa shalay haddaan qabri qoday haddaan isbitaal dumiyey
هدان نعم ملكة حوغي ولي واحد سي شغال ربع متى كان هيران حكى صوت وغاز دوب يو هولا ما صدل يو وحباشرو وحاسن مشروع كرب فرطت كمشغول انا ويتاي وحنا منافقين لكن تعال دود لو مالنا على حفيسي دي سنتي تدلو ريجين في فريا ما مول ملكة شقية بما تذكري ايران مركو حربا وحيالها صعودو سورات منافقون نمضا كل سنة وحسن قلايو وحيالها خير جبانكا في لما ما هلا جلو انا لو كتسومي ان ايش عادو معلن كون نقطة سوما لي سيدا لوغن نولي هاي سيدا يقطالو منافقات كتيرتو سيدا اي متغاني ايقا نحدود اسكولار رخمان سيدا اي قريها اسكاقا حيوغان اي بوششك اي ميردي اسلاما اقول لي تكون عسان هاي سيدا قبريدا اللي اسكاقا قدايو اسبتالا دي لوغو داوي لا سي اسكاقا دومينا انا كو قوس قادتان الربا نكا حسن لله سرقال نو امهرين ايضا نو امهرين قبورنا كم نبت قل اسلاما اقول لي مينكو كان عصدانا كما فكر اسبتالنا مهرين كلي جيتك صدق كي كوضناها هي متك ورشدها هين لفوتشي وماشي مرا لو باهتو وحنا هي نهاد هرتي ما جرتو تاس نهاد مي ايماني سرنك اسدها هاي وحنا لقيا ما مال اني اتماد وفي ديو كان كوكو سوء لي صابتو هاد نكي اسبتال دمية او سوق اقول لي كحوي او قبر قضي لم يملكوا أولا يطلق آمن سلم في إيبا لم يقولوا دير أمراه أو حسن أنفع هاي سوقوا لم يقولوا ماشي أمرانا حتى ما بجرتوا برنامج سوق مركز إنكستو هيران داري أمرك تطلق ري هيران وضي على حون إن أسكا خلطان وحان واقع ماذين حسن وحو كسوا أروري أساقا إي استاف كيس علي قود لابا بس سوامالي سنكا كخبصت بناك على قمري اتصور كولا جرتا حتى كوي شالي وقولوا ليه وكياني ما جرتا ماد عدو هاي مال ninka joris baad u taalo oo gurigii maxamed dheer ku shaqeeyo oo xataa guri isa ka sii waayay asagii aan sawir ku jiro xishoodku markuu dhamaado oo dhogorta ilaahay ka qaado oo waxaad wada ii socon waayaan baash waxay kaaga soo aruureysaa nin aqraabtiin iyo adigu hal sawir ku wada jiro hal meel wada fadhiyo dadkii kalena kala tageen aw markii wixii la wada lahayd dowladnimadii waa dhamaatay ninka suga markaa muxuu yahay waa ee idaa waxa la rabay in baasha حتى شات لو قلي مرك شاتي ولا لو شاتي لو قلي هاي ولا لو سو ما ردينا بابا كلا تاي نكت قاش ويون كايس تو قطن بيسو مدو بيدو سي اردي اي كان يا حمسه صور كل سوكش وحاري ما جرت هل ميدا عد او شال مقدشو لو دحار كيس فارت انجليز كي يا علو لو بس للي احمد مدوب ولا سو واي قورقور ولا سو واي لفت غري ولا سو واي ديني ولا سو واي حتى كي قبل كبنات الحكومه ولا سو واي إبر باور كلها كذا ما دمت أنا عابس لها أفر سنة كدي السجى يوم هتكوان له استاف بس إذا سهل شيء ده غير هاد لكن ما هتكوان لي نفتر كيس أمرك أو أركب أو كسيب تو ريال هي وصور مرة ده على الله وده صور كي هو قال لكن كذب أو عيب ديو إخوان تف أفين كي هرب وقر من تأسون أفين كي هربنا لما هاي شلي ولا خير نفتر كيس واقوي وف أري وصور كي اي كده ما توش على هذا دحيح ريركي سكودرا اي بوش تما سايد اسكت جوا اي بس باردا نكدلا بس صار الصباح يا مر الدون عبتي صوان تاسا عندها على فرو هولا بس توب كان نو يالو ان هوش اسمع كان كسر لما انا نت وحي كلا هول نهار يالا جلينا وحي يالا مر كوا حد يدنا يعني لو كت صومو عند سرعات يو فيلمان يو وحي يالا مزايد كلا كسر نحاي تم يو كو مسجد كسو انكارت اي قاعد حل كل دلنا وشري مت وعبودنا على سو دوغي او عيد غوتا هست مت وعيس لا انا بوس كلو غدل هل كاس ددكو مرحايا هدي مرك الدولت يا حسن واجي سي اتسويس اي قاعد جيت كو كرو يناي ان غوري لا نين مرك جيت فول او مالو جيفتا واي اديك مالو جيفتا مكو سين كبنكا كتولي تي سال فيني يا صوبا qof walba ka deegan tiisa lagu jaango ya qof hadla hada aragto gadaal ura qof jikidiisu wasaqta in barnaanka iridiisa jidka maraha nadiif ma dadkaanu marka ayaga cadiban ayaga geed ku korroydo ayaga qabuur qodayo ayaga isbitaaladii duminaayo ayaga wax waaray jirin wax laga sugaa kala ma jirto nin walba Soomaali marka wax laga rabaa inuu isku tashto cidduu fahmaan u tafahmo sida la iskula dagay sida la isku fahmi karisa wax la isku darsan karaan loo aan baqaada baash sababtoo ah hadda waa aragnay afar sano ma balis la gaaray batal misaal laga soo caayta ma aragnay mid laga soo xabaarta ma aragnay qabri lo qodan aragnay suuq la dumiyaan aragnay ilaahay ku mid ah isbitaal la dumiyaan aragnay waxa haray oo kaliya hadda waa laamiga laamigana maalintii samarkii la gaaran ka soo hadlayna duu ilaahay yiraado